بسم الله الرحمن الرحيم. iyo madal kale aynu isugu nimidnay daahfurka ama bandhiga furitaanka xaflada furitaanka soo bandhiga buugga noloshii siloonay oo uu daabacay islamarkaana uu soo qoray abwaankeenna reer suyuuruf ah cabdiraxiin hilowle galay. Maanta ujeedada aynu isku nimidnay iyo kulankeennu waa furitaanka buugga noloshii siloonay. Waxayna mahadiiskale Ilaahay inu kulmiyey dhammaanteenba madal sharaf badan inagu kulmiyey inaynu mar walbana wixii wanaaga ee la qabanayo garab isku siino. Waxay mudan tahay wadatashiga iyo kalsoonida walaalnimo ee ummad ama dad qoomiyad meelkooda nool. Farxadda daraaddeed waxaan leenahay maanta kulanti wanaagsan, farxad wanaagsan, iyadoo ay tahay 12-kii bisha Abriil sanadka 2018 madashu waa Suyuuruf. Waxaynu leenahay dhammaantiinba furitaan iyo kulanti wanaagsan. Maadaama aynu nahay dad Islaama, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa insha allahu tacaala Sheekh Axmed Saalim إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العظيم. ومانسية يا شيخ أحمد سالم إنكنا لما أنت بـ أجري حسنة الله إلى مسجد وإلى أبرانها وحا سيدة لوكتهم بـ aynu marka maaha markii ugu horreysay ee aynu madashan isku nimaadno tiraba waa markii saddexaad inta aan xasuusnahay ee aynu ku soo bandhigno qoraalka buugaagta suugaaneed oo xambaarsan wacyigelin, suugaan, gabayo iyo taariikh intaba dhaqanka iyo diinaba. Dhowr jeer oo hore halkan waxaynu ku soo bandhignay buuggii deeleydii gabayada oo ay labada abwaan abwaan Bashiir Maxamed Cisse oo jooga iyo Cabdiraxiim ay iyaga iyo asxaab badani ay halkan ku soo bandhigeen. Sidoo kale buuggii labaad wuxuu ahaa Hilaalin oo uu qoray walaalkay Bashiir. Maantana waa madal kale oo farxadeed
waxa aynu u fadhinaa waa buugga noloshiisi loonayd oo uu qoray cabdiraxiim hilowe galaayir daabacaddiisuna ahayd sanadkii 2017-kii fursadse aynu helay maanta oo ay tahay 4-18 in aynu madashan ku soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa buugga xikmadiisa, sugaantiisa, dareenkiisa iyo inta uu xambaarsan yahay ka hor dhici maayo. Waxa aanu dhaafi doonaa qoraaga khaasahan abwaabku inuu halkan inoogu soo gudbiyo xikmadda uu xambaarsan yahay buuggu. Intaa dabadeed anigoo ka codsaday abwaanada iyo bahda qoraaga ee halkan ku kulowsan, maadaama ay dhaqanka iyo fanka iyo arada sugaantu ay mar walba kulansan yihiin, waxa aan madashan fursad u helay amaanta ay walaalahayna fursad ii siiyeen mar kasta oo ay bulsho kulanto in aan kaga faa'iidaysto waxoogaa taariikh nololeed qof inagu mihiin ahaa oo soo gudbinayo. Sida abuudan ogtihiin, afkeenna hooyo ee afka dhaqanka ah inteenna badan ummadda Soomaaliyeed ma lihin maktabado, ma lihin qoraa, ma lihin dokumenti meel inoo yaalay oo dhaxal awowyadeen inooga tageen. Waxaa laynagu qiyaasaa dadka ay dhaqankooda iyo hiddahooda uu sido afku ama sugaanta ay sido, waxaa laynagu soo gudbiyaa gabayo, waxaa laynagu soo gudbiyaa geeraa, waxaynu ku haysannaa dhaqan iyo ciyaaro, waxaa laynagu soo gudbiyaa fan iyo heeso. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay waa tallaabo casriyeysan, horumarsan in maanta qoraal loo gudbo oo jiilka jiilkiisu maktabadaha iyo meel kastaba laga heli karo buugaag qoran oo waqtigood iyo wacyigoodaba leh. Aanu ku dheeraanaynin, abwaan baa hore wuxuu yidhi wixii la qoraa buruu mahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Taas macnaheedu waxay ka turjumaysay qoritaanka iyo miisaanka uu leeyahay.